ajendaha maanta waxaan ku diidanahay in laga doodo waa mid ka hor imaanaya dhaqan ahaan iyo diin ahaanba sida uu u qoran yahay haddaan nahay golihii shacabka Soomaaliyeed ee wakiilka kaga ahaa ee ku dhaartay ilaalinta diinta Islaamka oo aan annaga rumaysannahay iyo dhaqanka suuban ee annaga aan ka tarjumayno ee ummadda Soomaaliyeed noo wakiilatay ilaalintiisa. Halkan waxaa ku qoran oo ajenda noo ah mashruuca dembiyada galmada. Mashruuc galmo oo la yiraahdo oo magaca wiqaaxada leh oo qayaxan in ajenda golaha shacabka looga soo dhigo ee annaga oo intaasoo culimo iyo akhyaar ee intaasoo garaasho iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee ayada ay fiirsanaysay in looga soo dhigo ajenda galmo in laga hadlo waa waxaanana qabanin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna aanan u cuntamin xataa ma uusan soo raacinin qofkii soo diyaariyey galmada sharci darrada ah xataa kuma uusan darin ama galmada ka hor imaanaysa shareecada Islaamka ma uusan dhihin. Wuxuu yiri galmada ayuu ku gaabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si asluubaysan ayuu uga hadlay diinta Islaamkan ay u sheegtay. Labada isqabta xataa qaabkay iskugu tagayaan diinta way sheegtay. Nisaakum xartun lakum fa'tuu xarfakum annaa shi'tum waa aayadda ayada ee ugu talax tagta way. Haddana haweenkiina u taga saad ugu tagaysaan waa beertiinoo kale. Haddana waxbay mamnuucday oo diinta ay qeexday. Annaga waxay diinteena noo sheegin oo ka qurux badan oo annaga meel laga soo guuriyey oo ay u turjuman tahay maartay dad kale oo bilaa xataa diin ah inay yihiin laga yaabo in lasoo qaato oo dad muslim ah oo annaga haddee oo aan ashhaadanno oo aan rumaysannahay kitaabkaasi munasalka ah mudane guddoomiye nooma cutanto cinwaankaanayna ka bilaabanaysaa dooda galmadu way micno badan tahay, way wejiyo badan tahay. Caalamka maanta aan ku sugannahayne wax badan oo qaab daran baa ka jiro. Nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa imaanina wa imaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajendahan in aan ka doodno halar nalaga noqo meeshii laga keenay lagu celiyo.